wasiirada qaaliga qorsheynta wada shacabka wada heeganka oo hanaanka wacan askarta wada gaardiyeysa hanaanka wacan wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Soomaaliland Axmed Aadan Guray taliyaha qaybta saddexaad ee ciidamada qaranka Soomaaliland General Muuse Jaamac Dalaf ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey deegaanka Baraagaha Qol ee degmada Dhahar wafdiga wasiirka ayaa salan sharafeed ka qaatay cutubyo ka tirsan guutada 93aad ee ciidamada qaranka Soomaaliland ee fadhigoodu yahay deegaanka Dhahar. Ugu horreyntiina mayrka degmada Dhahar Cabdirashiid Cali Cali iyo waayeelka waxgaradka deegaankaasi ayaa halkaasi ku soo dhaweeyey wafdigan oo hoggaaminaya wasiirka horumarinta reer miyiga. Sidaad noogu soo dhaweeyseen oo diiran oo quruxda badan aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa. Runtii waad u dhalatay reer Qoleedow, Ilaahay baa mahad iskale, laakiin mahad ballaaran baan idin soo jeedinaynaa. Wasiirka iyo jananka la socda iyo wafdiga ay hoggaaminayaan intii ay marayeen gobolkeenna kan waxaa ahayd magaaladii ugu soo dhaweynta qurxoonayd. Hortiina kama lihi way muuqataa, waana la wada arki doonaa. Dowladda Soomaaliland waxbay ka qabatay, wax muuqday ka qabatay. Haddana waa filaynaa odaygii dee waxa weeye wax hagaajin jiray. Hadda haddii wasiirna looga dhigay, waa Ilaahay mahadii. Dowladda Soomaaliland waxaanu leenahay, anagu waxaanu moodaynay in doorashooyin iyo waxa la gelgelayay mar haddii laba sano loogu darayna, waa Ilaahay mahadi. Haddii Ilaahay idmo, waana iswareysan doonaa. Waana soo dhaweynay degmada Baraagaha Qol, anigu waa igu maqashoon. Hadda waa la wadaa, jeebka lagu sidaa, laakiin waana la siin doonaa. Weli hawl kama daalin, weli waa hogadii. Annagu halkii baan joognaa, waxaana diyaar u nahay inaan dowladdayada iyo bulshada iyo maxaan ku dhahaa madaxda inaan soo dhaweyno. Wixii haatan iyagu ay waxqabad diyaar u yihiin inay qabtaan, aan diyaar ula nahay. Waxa weeye dowladda Soomaaliland iyo madaxweynaheedana aad iyo aad baanu u salaamaynaa, gacmo furan iyo weji furan iyo wixii ay naga mudan yihiin baanu ku soo dhaweynaynaa kuna salaamaynaa. Wasiirada qaaliga qorsheynta wada shacabka wada heeganka oo hanaanka wacan askarta wada gaardiyeysa hanaanka wacan bulshada wada heeganka oo hanaanka wacan Allah barakeeya kulankeena baariga. Waxaan kale aan u leenahay mashaariicda naloo ballan qaaday, haddaanu nahay gobolkan ama degmada Baraagaha Qol, mashaariic badan baa naloo ku ballan qaaday. Wasiirku hadda ka hor buu joogay, ballanqaadyana loo sameeyey, kuwiina hala fuliyaan leena. Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Soomaaliland Axmed Aadan Guray ayaa shacabka deegaanka Baraagaha Qol uga mahadceliyey soo dhaweynta ay u sameeyeen, isagoona ugu bashaariyey in madaxweynaha Soomaaliland uu dhowaan magacaabi doono degmada deegaanka Baraagaha Qol. Reer Qoleed caaday u lahaayeen soo dhaweynta diiran iyo ficilkaba. Runtii waxaa noogu dambaysay Baraagta Qol xilli aan fogeyn oo laga codeeyey oo doorasho laga qabtay baa noogu dambaysay, waqti guuleedna way ahayd. Idinku dadaal badan baad geliseen, juhdi badan baad geliseen. Haddaad tihiin reer Baraaga Qol, aad baana taa mar labaad iyo mar saddexaad ba idinkaga mahadcelinayaa. Soo guurtadu way badnayd, laakiin ku iyaga ruuxadoodu waa mahadsan yihiin. Taasu taa weeye. Tan kale, annagu waxaanu joognay muddo lix cisha gobolka Dhahar, iminkana waxaanu u soo gudubnay degmada Baraagaha Qol. Insha allahu tacaala waxaana rajaynaynaa wiigan ama wiiga ku xiga in loogu dhawaaqo degmadii Baraagta Qol. Madaxweynaheennu diyaar buu la yahay inuu gobolka ku dhawaaqo degmooyinkiisana raaciyo. Waxaa halka inoo qorsho ah, haddii Ilaahay idmo, horumarin badan oo ballaaran oo laga qaban doono deegaanka oo ay u horeyso
محوا جي بي ال جي جي أو كهول قالي دوانا دعانا ده تناي نشوجنو ولا ميو يوحي الله قبنا كردل كان لقى قبنا دوانو هدي لا يدمو خرينا وحي نقول قبنا وي يراين هذا واحد رجينا يصنع كان عصبيين واحد بدن لقى قبنا براجها قول هدي لا يدمو عبد الرحمن محمد حدق بلوشة تي في عرقابو السلام عليكم السلام عليكم waxaan jecelahay wada jirkeena qoys ahaaneed haa ogolaanay internet dhiif waqtigeena fiican in kaga ciyaaro dalba internet ka fiber ko ah mid xawaare badan isku haleen la madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xidhnaato hadal hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland كفرحي إيل كاكا سحبت هذا يقراب داضا ولسو ديك أبكا دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كدهب شيل إياد لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور ريا إياد لعق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هول فوضي ديها جمالية ديت